إنك بدن لبمليان وحجيدة سنة كان ياسي حولي وقسي قل قل يا حرم كبركي سنة مكة المكرمة سيأيو قتان رقنيك كواد حاجك يا ضواف القدوم هذا ضواف القدوم كاسي كدب يا وحي حجيدة سي توس وادي دونان مقالة مينة وهديغان كان لوغو تلقلي قدهان حجيدة ككالتي مدافها عالم كا iyadoo maalinta birri ah ee sagaaladka bisha carafo ee xujeeyda istaagi doonaan buurta carafo si halkaasii ay u akhristaan quraan fara badan iyo takbiir isla markaana eebe ka bari doona in xajkooda uu rabbi ka aqbalo haddaba xujeeydii ka soo xajisay sanadan Soomaaliya iyo deegaanada Soomaaliland ayaa ay tiradoodu ay gaareysaa ilaa iyo 9000 oo xujeey arrimahaasi ayaanu wax ka weydiinay agaasimaha guud ee gudiga bixitaanka xujeeyda Soomaaliyeed mudane ugaas Nuur Gaata hadaladiisi waxa ka mid ahaa xujeeyda waa aragtay inay hadda bilowdeen in loo daadgureeyo muna waxa sameeyay gudi ka kooban bixitaanka iyo dadka culimada halkii gobolada Soomaaliya gudi ahaanba shalay baan shirnay maanta waxa la shirnay gudiga ay soo doonteen waxa soo sameeyay dadka tabarta yareeyo dadka Soomaaliya ka imid soo faraha badan ee tabar yihiin dadka tabarta yar si aan loo dardarin ama si ayna fursad u helin hal u heli waayaan in marka hore iyaga la daadguray oo qiimada la sii geeyo taasaana keentay inaan maartay maanta salaadda halka markii la tukaday kabacdii daadgurayna aan bilowno Cabdiqaadir Qayska Home Cable TV Makkah Al-Mukarrama Saudi Arabia